لا فرح أقول أمرك يا لا فرح. هو حليمة يوسف ليبان وهو يدقن حافظ الشيخ مسدو علي مقالة هرقيسة وحي لدريس تهي الظروف أدق أردن كان نولشا وحا أي قعن تكوهيسا هو حليمة صدح أبدا أو أيدا شي كواسي أو إلهي حسكو دي كقاضي أبدا كأي هو حليمة حيستو وحا كوشرتا قبر أيدا شي أو هو يأه إسلامر كاسينا صدح عرورة حيستا إلهي نحسكي كقاضي هل كان أي كو سلسلة دايسان تاي انت بدنا وحي كود واقيسا سلسلة ده حليقة فرو sidoo kale isna wiil ay walaalihiin gabadhaasi ayaa jiingad kuleelka iyo qabowga midna aan xajinaynin ku xiran oo saxarada iyo kaadida laga qaada isla markaasina ciida seexda hooyo Xaliima Yuusuf Liban ma haysto awood dhaqaale oo ay ku geyso goobaha caafimaad sida dhakhaatiirta iyo ilaajada kuwaas oo lagu baxnaaniyo dadka maanka ka buka hooyo Xaliima ayaa waxay umada muxsinka ka codsanaysa in ay soo caawiyaan maadaama 10kii dambe ee Ramadaan lagu jiro aniga oo ya Xaliima Yuusuf aniga daruurtaas ayaga xanuunsanaysa inantaas oo caawra oo guriga ku xubnay dunisay baabisay oo gurigiin dhinac ka soo dhacdo oo qaban kar laayo ruux dumara iyo inankaas oo 13 sanadood walaal 20 sanado halka fadhiya ayaa de doonaya walaalahay muslimiintii inay soo caawiyaan caruurta xanuunsanaysa haysta dhaqtar weyn oo awoodi kar waay ciraashna weyn oo awoodi kar waay qof dayraan ahay halka yarna oo halka wadi ka arkay inankaasi dan waxaan doonaa walaalahayga muslimiinta inay soo caawiyaan waa bilihi ramadaanta waa ayaamaha ugu dambeeyay dabeetana sadaasan intaas oo sanadood baan dilada la dhacay caruurtaas inaan awoodna u hayno aqalku inaga xidxidnaa deenantina iyadu aqalkiiba jibinaysa waxaan ka yaabay in waraabo meelaha ku cuno marka jeengadeena ka soo dhaxbaxday silsiladana ma xijinaysa dadka qofkaad arkaysan iyaduna halka banaanka ku xidhan aqalka inta ka soo dhaxbaxda dhaqtar ku geeyay ama ciraash ku geeyay waan waayay anigaaga saawo dareerka uu shaqo aha uu xoog aha anigaa imka xoogayga waan fariistay bariskooda dirqi baan ku soo helay waligeed 13 ka sanadood ma ciraash awoodan ku geeyay dhaqtartoona waan waayay inantana waan waayay iyadana inankaya inanta inantuna muddo badan bay imka sidaa xanuunsanaysay iyada iyo caruurteediba aniga halkaa ku hayay dawaa ruuxadu markay caawrada kolba baxsanaysay geed waan ku xidhay waan ku kar waayay jiinkad yar oo ku jira way iska xijin wayday dawaydi ka arkay walaalahayga muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay soo caawiyaan saddex caruur ay dhashay iyo iyadaba intaasiba anigu baa la daalaa dhaca rag iyo dumar kale meel kale uga ma yimaadaan uga ma soo shaqeeyaan taa shaqadaydina waa taas oo aan ka fariistay dhanka kale waxa iyaguna goobtaasi ka hadlay dad la jaar ah qoyskani dhibaatada badan haysto isla markaasina ka waramay duruufta ku gadaaman ummada muslimkaana ka codsaday in si degdeg ah loo soo caawiyo inankaas saaxiran namtiba xiran inta kaliftida iska barakaysan parama haystaan fiid ma haystaan meel galan ma haystaan meel koodan ma haystaan de yaacna ilaaha raxmaanka un baa maqan anaga jaarka iyo ilaahay mooyana cid kale oo maqan ma jirto maal walba bacdaan u qaadna maal walba suuqaan u marnaa waxan ku horeeyay inta gurigaasi ku xidantahay sandaqad yar bay ku xidnay sandaqadi way jeebisay dibadda imka ku xidantahay in aan galkaasi barigo aasantahay sandaqada eerka siin gabadh baa waqfi ku bixisay een haday ku bixisanada waxay cunaan iyo waxay cabaan iyo dhaqtariyo aduun waxay ku geeyaan way waayeen anaga tan shaarkiinahay daawadayadii kulbu xeebood waxba kama hakarno mar walba waxaan ku rawaan la xidnaa mar walba waxaan ku rawaan ka raarnaa mar walba waxaan ku kama hoyeyno imika inta bisha rabadaan inta cibaadada iyo ilaahay dartii cibaadada iyo aakhirada lagu maqayay mooyana la inta kale halkaas aan joogna imika waxaan ku halkaas la noogu yimid shaarkii odan baa jooga de waxaan u tari karnaa ma jirto itaalka iyo gudaha dhamaa ilaaha raxmaanka ayaan daawadiisu dhamaane ummada muslimiinta waxaan ka baryaynaa ee isku naxday isku naxariistay ilaahay diinta wanaagsan siiyay inay u soo naxariistaan oo ay u soo tawaabaan oo wixii ilaahay ugu soo dhiibo ay hoos u dayaan oo naftada ka qaado naftooda u qaad ay yiraahdaan een insha Allah ilaahay inkii saasasan ilaahay weydiisanay waxa hanuunsanayaa waa inaan kanan arkaynaa imka ka fadhiyo iyo inaan iyaduna hanuunsanayso guriga halkaas sandaqada kala jiifta sida awooda dunuf badan ba meeshan taala anu waxa fadha jaarkan ka midahay waan ka warhaya habeen walba iyadoo halka qaylinaysa sandaqad yar bay ku xirantahay sandaqadii inantii waa cawro hase ahaatee iyadoo cawraa way haddana dhinac imika dumisay oo halka aan ku soo dhaafnay sida awoodeed waxaan ummada ka codsanaynaa xaafadda iyo jaarka iyo ummada Nabi Maxamed inay soo caawiyaan dadku uu soo galaa xagga kale uu ka baxaa halkaasay ku dhibaateysan yihiin reerkiina waa reer iska wada mashquul oo iska dhibaateysan odaygii wuu bukaa reerka mas-uulka ka ah ilaahay baa mas-uul leh ma garanaysaa inantiina way buktaa inankiina wuu bukaa reerkii laba qof waa ka fayow islaanta ma garanaysaa inankii inanta dhashay imika hadlaysay
أيام جرانيسا هي إنن وشقت تجاو وحي لها وسودي بميلها كسو حنق جبتوا يسقون اللفتيسو ده مرك حنون كاسو نكون حشرة مش قد بس هذه سباعي مشغول طاي لبدا قفبار هيك كفيو وكذا دقاقية مرك ولا ليال وحن عطرنا ولا لها محسنين تا قعدتوا داينا مدنين قعدتوا وحقو شرين دبدي وجود بق إن السوعة ويان السوكر جاران إلى هاي دم كيسة إلى هاي نوجود وادنا إلى هاي أجري أي حسنات ذيك جرها ديان كان وحبوا وين إلى هاي ويان ولا ليال مقرن يسادتك محسنين تا ولا لها ولا ليال وحول بحياة إن الله سبحانه غير كأوسو جرجالان أيام ولا لها مسلمين تا تاسان كعصرنا ولا ليال